بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. ساك هل كان أنا جا يوم لحظة هل كان فرداء كبير هي وزير كوزارة دولستا وزير الدولة أمنية كان كا إذا كبوليس كا كان كا إذا كا إيميغريشن كا أما سعودا الكا وحن هل كان وفرنا إن نباهنا أو شاعنا إسبانيسينا نقص ما يني قرار أما جوانو horelos soo saaray oo ku saabsan isticmaalka iyo qaadashada baasaboorka lagu sameeyo Soomaaliya baasaboorka Soomaaliya ee lagu sameeyay ama sida ku qoran ay muujinayso in lagu sameeyay Soomaaliland gudaheeda qowmadaas waa sida hoos sida aan halka ku soo sheegi doono waxayna kala yihiin in gud gabi ahaanba la joojiyay qaadashada isticmaalka iyo ku safarka baasaboorka Soomaaliya ee ka soo baxay ama ku qoran ay ku qoran tahay in lagu sameeyay goob ka mid ah dulka Soomaaliland laga bilaabo bisha January 2017 sidaa darteed dhammaan shirkadaha safarka iyo diyaaradaha kuwa airlineska iyo travel agencieska la yiraahdo kuma chari karaan tigit baasaboorka kor ku sheeg aan soo sheegay ee la mamnuucay isticmaalkiisa isla mar ahaanta dhammaan laamaha socdaalka iyo amniga waxaa la farayaa inaan baasaboorkan dalka lagu soo geli karin lagagana bixi karin baasaboorka dalka laguma soo geli karo lagagana bixi karo sidaa ayaa la ogeysiinayaa dhammaan hay-adaha amniga ee airport-ada iyo meelaha kaleba waxa kale oo sidaa loo sheegayaa oo la farayaa airlineska iyo travel agencies-ku inaanay tigir ku jari karin baasaboorka intaas waxaan ku wareejinayaa isaguna kelmad ka odhanaya wasiirka wasaaradda dowladda sida wasiirku sheegay go-aankan waxa weeye labada wasaaradood waa qaraar ay soo wada saareen waxaanu daba socdaa un go-aan hore ay u soo saartay shir saxaafadeed wasaaradda arrimaha gudaha sida wasiirku sheegay waxaynu ognahay go-aanka hore xajkii hore duruuftu keenay ee uu ku keenay ama xujaajta ama dadka cimrada tagaya ama dad kale caafimaadka doonaya si maadaama xajkii makaanu nagu soo dhaweyn si aanu iyagana usii wargelinno oo ay tahay maadaama dal jira aynu nahay baasaboorkeena aynu lahayn baasaboor dal kale gudaha dalkeena lagu bixiyaa waxay u muuqatay inaanay daruuri ahayn inay tahay wax dheer sharciya inay ka horimaneyso qawaaniinta iyo jiritaanka iyo mabaadiida uu jiro dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliya sababtaas awgeed maanta lama mamnuucin baasaboorada lagu soo sameeyo dal kaleed ka Soomaaliya lagu soo sameeyo wuxuu la mid yahay ninka Danish passport sita ama American passport sita ama Ethiopian sita ama Djiboutian sita waa isku mid fiisana wala siinaya waan ku soo gali karaa waan si sharci ah waan ka bixi karaa laakiin baasaboor dal kale oo dalkeena gudahiisa lagu sameeyay sida wasiirku sheegay waa mamnuuc qaraarkii horumarayayna waxaanu u soo raray muddadii hore loo mamnuucay inuu ka dhignay laga bilaabo bishan aynu ku jiray January si dhamaanaysa si aanu ugu fududeyno dadkii hore qaatay oo aanan dhib aanay uga iman sidoo kale kuwa qaadan doonana ay fursad u siisay inay meelaha kale ee dalka Soomaaliya baasaboor ka leh ay uga soo qaataan oo sidii dal kale baasaboorkiisa dabada si sharci ah ugu soo galaan dalka intaas weeye waxaan ayidayaa hay'adaha wasaaradda hoos yimaada ee ay kamid yihiin sida wasiirku sheegay shirkadaha tigidhada jara travel agencieska ama shirkadaha diyaaradaha in aanay ku jarin tigid oo dambi ay noqonayso hadday ku jaraan tigid baasaboorka lagu farsameeyay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo kamid ah sidoo kale culimada iyo xamladaha xajka waxaan iyagana ka codsanaynaa inay ka tababushaystaan imika waqti haystaan oo hadhowto aanay xujaajta noo soo tobin madaarka sidii hore u dhacday ee noqoto waqtiga maanta haystaan inay ka tababushaystaan sidii baasaboorka ay uga soo qaadan lahaayeen dal kale ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.